كولومبوس waxa ka bilowday doorashooyinka dhexe taas oo gabi ahaan dalka Mareykanka ka socota waxaana maanta furmay codbixinta xilliga hore ama early voting taas oo ay dadku codkooda ku dhiibanayaan ka hor maalinta doorashada Mareykanka ama election day-ga oo ah maalin aad u saxmad badan meelo fogfogna dadku ay ku codbixin doonaan Cabdirisaaq Diine oo ah wiil dhalinyaro kuna barbaaray wadanka Mareykanka waxna ku bartay isla markaana ah ganacsade ayaa ka mid ah musharaxiinta faraha badan ee gobolkan ka tartamaya waxa uu Diine u tartamayaa xafada saddex ada gobolka Ohio taas oo ay ku nool yihiin dad iyo aad u badan oo ay Soomaalidu ka mid tahay Diine waxa uu muujiyay sida uu u yahay shakhsiga ugu haboon ee matali kara xaafadan isagoo wajahaya tartan uu la gali doono laba musharax oo kale maanta waxa goobta codbixinta laga dareemay awooda iyo heykalka howlwadeenada Diine ee ku aadan ololihiisa doorashada waxa maalintii koobaad la dareemay in dadka xaafadaasi ay u baahan yihiin matalad dab ah si ubadkooda noloshooda guriyaha iyo la dagaalanka daroogada wax looga qabto loona helo shakhsi daacad ah kana warhaaya xaaladda la soo darista dadka la matalayo ee xaafadaasi ku nool waxa uu balan qaaday Diine in uu noqon doono shakhsiga ugu dhagaha nugul ee abid soomaali xaafadaasi mar aan booqanay xarunta codbixinta ama early voting ka lagu sameeyay ee gobolkani Ohio gaar ahaan magaalada Columbus waxaan la kulanay Diine iyo dad badan oo u soo baxay codbixintiisa jawigii aan kula kulanay meeshana waxa uu ahaa sida tan magacaygu waa Daahir Xasan Muuse runtii meeshan oo early voting oo district 3 oo maanta lagu tartamayo waxay u muuqataa dadkan inay ka run sheegeen dadaalkoodii iyo qadiyadoodii maxaa yeelay waxay solidarity iyo maartay isgarbistaagba waxay u muujiyeen Cabdirisaaq Diine oo ah mid si dhab ah u matalaya community-ga Soomaaliyeed ee ku nool Columbus Ohio runtiina waa u soo baxeen waana u cadeeyeen waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu maaragtay ku guuleysto maxaa yeelay Cabdirisaaq Diine waa nin si dhab ah u matalaya community-ga uu ka soo jeeda ee Soomaaliyeed ee ku nool Columbus Ohio whatever ay yihiinba marka waxaan leenahay intaan codeynina imaada intii codeysayna waa mahadsan yihiin u codee ilmahaaga u codee iskuulkaaga u codee value-gaaga u codee maaragtay dhaqankaaga iyo diintaada Cabdirisaaq Diinena si codka yaa soo baxa Cabdirisaaq Diine ha loo codeeyo dee waxa weeye hadduu ilaahay ku idmaayo waa la socotaan wax magaalada ku socdo waa la socotaan ninka Ismaaciil meeshuu mataqaanaa bulshada kala geeyey waa la socotaan mataqaanaa biilasha waalida ah oo uu saxiixay waa la socotaan inuusan mataqaanaa nin diyaar u ah inuu community-ga ku soo laabto uusan ahayn mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb gashaan isbeddelka socdo waxaan idinka codsanaynaa in hadduu ilaahay ku idmaayo dee uu noqdo mataqaanaa xildhibaanka cusub Cabdirisaaq Diine Cabdirisaaq Diine xildhibaanka cusub soo dhaweey soo baxa fadhiga kakaca dee waxaan u baahanahay isbeddel dhaba meeshaan ciyaal baa noo joogo reeraa noo joogo dee waxaan u baahanahay mataqaanaa qof ubadkeen aad iyo aad qof ubadkeena iyo diinteena iyo mataqaanaa awaamirteenaba mataqaanaa hadduu ilaahay ku idmaayo uu finaayo waxaan leeyahay magaalada waajibtaan Guys, my name is Firdaws Ismaeil. I just got off work. Uso baha Diine, uodeya Cabdirisaaq Diine. We need him in our district. Waxyaal badan aan district-keenu uu ka sixi karaa jirto. So soo baxa, come out, support. A lot of you know me. ilmihiina macalmad u ahay soo baxay assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa Axmed Bashiir maanta waxaan joogaa xagga inaan codeeyo codtay ku biiriyay mataqaanaa Cabdirisaaq Diine kaasoo ah musharrac u taagan district-kan aan degannahay kaasoo runtii ay ololihiisa isoo jeedatay ku salaysan caruurta badanteeda taasoo waayahan la waday mataqaanaa fikrada badan saad guracan marka waxaan leeyahay ku nooshay magaalada Columbus soo imow u codee Diine waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta oo ay arbacad tahay bishuna tahay 21ka February waxaa bilaabatay doorashadii primary election-ka oo horudhaca ah ama early elections-ka la dhaho halkan waxaan taagannahay Board of Elections 1700 Morris Road nagala soo qaybgala doorashada especially District 3 waxaa tartamaya Cabdirisaaq Diine oo nin Soomaalidu han badan u qabto oo aad ugu hanweyn tahay oo la rabo inuuna mataladeena saxda ah u muujiyo fadlan soo baxa kaalay codeeya dadku waa badan yihiin ololihii kampaynku maanta bilaabmay ilaa iyo 20ka 19ka March uu soconayaa weekdays-ka la furan yahay labada isbuuc ugu dambeeyana weekend-yada waa la furnaan doonaa sabti iyo axad marka ka soo qayb gala u hiiliya badbaadada ummadka u hiiliya dadkeena Soomaaliyeed codkeena
هلا موجيو عدكينا إن قفقة هادر كفرية كرسيجا نين سومالي هنجري ويه أو لكن عدكي سومالي دا تاجن أنا جو سومالي ومبهني نحنو بحنا يتديوه كله أجانب كا سومالي عد ملها سومالي متجوعان ماشان عم موجنا حافظ هنا در وجب بدن أريدن حويان سومالي با وجب بدن إن ديستريكت 3 أو لقى سو بلابو أبلين إلى يو ألبني كلوب إن حافظها عن كابيتال بارك أجلر جرين إن فيد فيليج إن حافظها عن كدم بيا سيفالاتكا سومالي بدن بإلى لندن دجن لكن هديلنا لو حقوق في كرسي وكفر ديو سومالي ماشي مدك تبع ما سومالي ما عضيسو تيانا جاب بارك إن الحقيرة يا مركانا فضلا كسو قيب كلا دور الشدة إن هذا الكواد ما ضيو هذا الحق بهرنن إن مركا وحارب إن خد ركلية إن دتك وحلي إن مرهرا عضيني مثهران كوين جوني حانك عضينا ورا هذا طبعا عتكو ودك وحوكية هبل قد قالم عتك قد قالم دي جارك هو قلت أنت هذا متك هذا عتك عشلا سيسي هذا نكو عرسو كو علبه المها جوهيلي ودك جوهيلي ودن كان بد بهذا مكل ليه بد بهذا قرمهان ودن كان وحاسك بد بهذيا عتك هذا شلي عتك أدا قرض أهان أو بشيء ما أنت عتك صح قرض كشلك عتك أكو صح إن قف كبدي يستن عد وصومالي كلي أهان عدسي أي حد مسكحيا ما ده حق ذايا ورانا قال عدوتي هذا معنا قالكم ما تقارنوا عندكم ما تقارنوا أنا قال كدون أنا قال وكالة ربحنا ورودتك عتك نكو علبها ورا الصوب صومالي وركو عادية Guys, I just want to say I hope you're having a good day, smiling and happy and shit. My fenton. Guys, come show some love, everywhere. I'm also Ohio, Ohio, guys. Smile, we need you. We need you everywhere. Moss Road, Warford. Hello, Vogreo. Come on, you know the vibes. Gang. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rare Columbus, Ohio. Wa markale. Ya dorosho usub. Ya anago wa diyara. Wa noche dan. عبد الرزاق الديني بالو عدينا يا رير أوهايا كولومبوس وحنا ويدين لنا هاي هذا دورش اللي يدين مشي جيو سلوك جلو يسد الله بلعبه يمشي لقى فوتيه إكسبيريان بانو لنا شلا يوم بنشوجني مالن تدوه إنه فرحان وتجنين وبنتجنين أقنت هذا وانك دركسنا هاي لكن وحنا دون إن أير لفوت كإنا كوضع قريب قلنا إن تصاب حدان إن الناس إذا نلاقي إنجلين روبا باب بلعبن دانا نبيك جاوا حساس عدا إكسبيرين كبا إنسان كإنا قصة هي أدور روب كودة أيوة قيّنة دربي جات تجنيني بدوننا ناد إيرلي تمدين ناد فوتيسان هذا توان من التن من الدبلجة صباح يا مشا مركز صاحي بيال صباح فوت جريا اسموتشيا مامويينكا دلني يردا عرورتا قف كدستري كيس لقى عضين كرودن أبو صباح وحن رواع قلبتين عن يدين دهو مشا ومرلبات يمرصد دحاء دور شد بهذا تالا وحي العبد الرزاق ديني ما قال مسكين ماهن وننكي مدنا وننكي لوباهنا وحوي وننكي اوتاغنا ادينك دنتينا اوتاغنا المهينا اوتاغنا رود مارل كي ويل كاغي غبدا دا وي ابا كاستا اي هويا كاستو ورتا ما اسلا قادنا تا صح سو ماهن وا وحوي وا لايف سيفر لايف سيفر فور اور كيدز سو كم اوت اند فوت فور عبد الرزاق ديني ومدنيهي وانين فاميلي فاليو له وانين فاليو دينيد له وانين فاليو دقن له وانين فاليو وحتر له وانين ماشي لغا ايدبا كو ايدي شهي او دنتينا كو جيرتا نا دنتيسا دنتينا اول اوف اس با دنتينا كو جيرتا وحاد كبرتا وحا لغا برتا سوماليي سنادكي هوري وحا جيرتا واد اوغيدن هدا ماركي جيتا ترتما هيي وحاد سوكتين لاست داي روب باي مانكرا لين كا ديران كرو واد اوغيدن 4 اورز با لين كي قاطي هدا وا اونلي وا توس ما حاتري 2 مينيتس وا 2 مينيتس هدا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اصحاب تقالي و ايدين سلاما ويلال قبدو ميل ود جوجتان انت اون كولين هاي فوت كا وح معنا حد عصب ماها انت سان ويلغينا فوت غرينيني وهيلي عرورت هذا ديني وصباحا وانت زيب كود ان كولين هاي ووجه دين وستي ان نورد ان صوت دادان شاقو كولين بوانا لفوت غرينيان وحيدين لنا صباح ويلا يسوغاية وركا مقاري والله لنا خير كولومبوس هايو اسكو صباحا ولكن ديني ما انت انو عدينو وانين مدن وانين اقلمو وانين كان سوغيني وانين كيلمان نو سيف غرين لها مربنا انك وحيابا حون قف كيلمان نو سيف غرين لها وانان افودنا اسكو صباحا ماشي ألاش كان شوقنا وحنا الكنو تاجنا هاي وانو قرب استاج استانو قرب سو ان انو قرب تاجنا هاي ان ديني
annagu hadaanu nahay bulshada halkan ku dhaqan ama deegaanka halkan degan annaga diini baan xukuma diini baan u codaynaa codkayagana isaga iska leh taa halka hal la dhigo talabaad hadaanu nahay annagu Soomaalida halkan degan waxaanu ka fikireynaa ubadkayaga aanu dhalay ee meesha noo jooga baanu aayahooda ka fikireynaa muhiimadu waa taa cidna waxba kama rabno cid aan wax ka rabna oo kale ma jirto meesha dagaalna ma jiro Soomaalina isma hayso meeshan waxa ka socda rabitaanka dadka qofku marka uu sharaxan yahay ee meel uu ka sharaxan yahay deegaanka dadka degan baa wax ka go'aan haddana waxba ka go'in dad kale oo meel kale kaasi boodaya waxba ka go'imaayaan taas ha lagu biyacab hadii la guuleysto iyo hadaan la guuleysanba anagu mar walba rabitaanka iyagu waa mid ka taagan sidaasaan idiin sheegayaa waad arkaysaan saaka food ku bilaabmay soo baxa codeeya codkiina keena codkiina waa muhiim hal cod baa lagu guuleysanayaa wax istagaalayaa ma jiraan qabiil qabiil haystaana ma jiro meeshan dad soomaaliyeed baa degan dadka soomaalida in loo arko qabiil oo la yidhaahdo qabiil baa halka kan dad cayrsanaya maaha aniga cidina iigama maxay ahayday iigama roo yacni iigama oga doorashooyinka meeshan ka dhaca qof aan maxay ahayday aanan soo garab istaagin halkan ma jiro qof waxaan rabaa oo marka aan doonayaa qof kasta sida aanu annagoo soomaali ah aanu u garab taaganahay inuu berri markuu guuleysto oo dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay u garab istaaga ayaa loo baahan yahay muhiimaddu waa taas wax kale oo meesha jira ma jiro waxaan arkayaa canjarafayn iyo marba geed iskuwaab waxaas ma jiraan annagu haddaanu soomaali nahay codkayagu annagu naga go'aan rabitaankayaga baana muhiim ah waxaan joogaa meesha codeynta waxaa taagan dhalinyaro badan oo u baahan in loo codeeyo waxaa ugu horeysa saaxiibta aan anigu waliba indoors gareeyey Kowthar Xaaji Muuse oo iyadu u socotaa district maxaan ku yidhahdaa 6 waxaa dhinacayga isna taagan wiilka la yidhaahdo Cabdirasaaq Diine oo runahantii nin aad iyo aad u qaali ah nin aad u fiicana isaguna u ordayaa maxaan ku yidhahdaa district 3 isagana loo codeeyo dhalinyarada dhammaan inta codeynaysa qof walba u codee waxaa loo codeeyay runahantii principal in lagu codeeyo ku fiican tahay Kowthar waa gabadh runahantii aad u fiican aad u wanaagsan Cabdirasaaq Diine sidoo kale Soomaaliya codkiinu waa muhiim waa muhiim Soomaaliya codkiinu ha loo codeeyo dhammaan dhalinyarada mid walbana waxaad ugu codeysaan waxqabadkiisa kii wax wanaagsan qabtana wixiisa wanaagsan baa muuqanaya kii wax khaldan qabtana wixii khaldan baa qabanaya marka insha Allah laakiin soo baxa codeeya codayntu waxay tilmaamaysaa ama tusaysaa awoodda aynu leenahay iyo populationka inta aynu ka nahay Columbus Ohio aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan dhalinyaradana ha loo codeeyo tartamaysa qof walbana ha loogu codeeyo district uu ka soo jeedo moor aynu helo dad ina matela waa moor aynu helo dad wanaagsan magaceeda Soomaalina magaca Soomaali ha lagu ordo qabiilkana ha la joojiyo electionku ma aha goor qabiil electionku ma ahan goob qabiil maaha dagaal qabiil maaha waa election waa la tartamayaa qof walbana qof buu wataa qof buu saaxiib la yahay qof bay friends yihiin qof buu boolisigiisa ka helaya marka qabiil ma ahan qabiil looma tartamayo maanta Columbus Ohio intaasoo kun oo mayl baynu ka fognahay dalkeenni ka fognahay qabiil uma codayn karno qofkii damcay inuu qabiil kugu soo kaxeeyana waxa taadaa anigu qabiil uma codaynayo qofka aan u codaynayo waxaan ugu codaynayaa mabda' iyo raganimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay iyo gobolka Ohio anigu waxaan leeyahay dadku ha codeeyo ninka u roon ha raaco walaalkood ha raacaan ya Cabdirasaaq Diine baa la rabaa maanta in loo codeeyo Diine waa ku salaamay salaan kadib ilaahay waxaan kaaga baryahayaa guul gacmo buuxa soo bax kan koobaad noqo laba ha noqo nin koobaan kugu oga insha allah ilaahay idinkiisa ummadaadana allah kugu cabiidiyo insha allah bismillaahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa maahir maanta maxaan joognaa district maxaan joognaa early voting-ka maxaa meeshaan u joognaa intaa la doorto Diine oo district 3 ah insha allah hala soo wada baxo codka hala siiyo Diine Diine muxuu noo matalayaa future-keena danteena ciyaalka xabsiga ku jira ciyaalka drugs ku dhimanaya ciyaalka iswada dilayaan ciyaalka iskuulyaasha iyo waxaan oo hadda nagu socdo insha allah uu ka hortagayaa laakiin nin democratic waa asoo democratic waa diintiisa dadkiisu difaacayaa iyo ciyaalkeena iyo future-keena
marka maxaan leenahay hadaa degan tahay Columbus Ohio degmada district 3 soo bax cudkaagana si diini insha Allah ma maanta bilaabato oo February 21 oo maanta ay arbaco maxay dhamaaneysa March 19 bismillaah alhamdulillah aan waad ku maasantahay aan maanta maalin farxad maalin mugweyn intan oo shacabkii degmada ah oo iga soo garab muuqday waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin maasha Allah jawiga soo ku socdo and everyone who came out here to vote dadkii yimaaday inay codayaan waxaan filaynaa guul hadduu Ilaahay yiraahdo inaan ku guuleysano inaan degmadan u helno matalaad dhab ah oo tusaale fiican u noqon kara qof waliba oo degmadan degan jiilka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo maanta sida loo soo baxay iyo ka sii badan ba ayaan filayaa loo soo bixi doono between now and March hadduu Ilaahay yiraahdo 19th bisha saddexaad 19-keeda oo ah maalinka u dambeysa ku eg tahay specifically Soomaalida degmadan degan farintan u diriyo waxa weeye inay soo baxaan inay codayaan qofkii aan codayn waxay la mid tahay inuusan u helin ubadkiisa waxay la mid tahay inuu ka aamusay wuxuu geysan karo oo guul ah oo ubadkiisa iyo rendiisinka dambe iyo dhaqankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo diinteennaba ku caawin karayo inuu qof ka gaabsaday ayuu yahay marka waxaan kula talinayaa qof waliba inaad aamusto ama aanad soo bixin ama aad codaynin it's not an option I'm encouraging everybody please soo baxa codaya difaaca ubadkeena difaaca difaaca maxaliga degmadeena difaaca yacni mustaqbalka soo socda difaaca hadduu Ilaahay yiraahdo marka taasaan filayaa inay soo bixi doonaan in ka aamusi doono hadduu Ilaahay yiraahdo anyone who lives in this district I'm encouraging you to come out and vote to come out vote for Abdi Rissak Dini I'm on a ballot early voting started today it's going to go all the way to March 19th I'm asking every one of you to come out and vote. I'm asking every one of you to have representation, real representation in this district. That's what we're lacking. When it comes to infrastructure, when it comes to overdose, when it comes to housing issues, when it comes to gun violence, we will be make sure that we work on the issues that we care about every single person in this district. I'm here to represent you. I'm here to be your representative. Please come out and vote. I thank you. waxyaalaha aasaasiga oo kaga duwan musharaxiinta kale waxa weeye inaan ahay nin qabsoma inaan ahay nin qabashale inaan ahay musharax u taagan inuu difaaco danta ubadkooda danta jiilka dambe inuu ay shacabka degmadan degan ay helaan mataladaba inaan dad gooni ah qol igu xiran inaan u simnaan doono qof waliba oo degmadan degan hadduu la yiraahdo iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada. Aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan مستقبل له فرصدا عند ماد لهين هدف كان هالكن وبحنت هيرك وقصر رياء وحبراشا له ترتن يدير رجلين برنامج جدين روبوتيسكو وهل أبو ركد إرادة فصلتا ديقها وحبراشا دلد كونسبت وقوة لوكب عنا يسران اللوغ قاضي أرديدا وحي أرديد قاضنا يان عشرة دوكسيغا سارة يغو دوكسيغا دحي كوا كولج كان يغو جوغا دوكسيغا سارة I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college-ka ka hor inta aan aadin college-ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for students. Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh. Iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylasidooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus.